كلن لوغا دوده يي شرعيده كلا هندسه شرعيه كدنبيده جنسيغا يي شرعيغا غودنينكا فرعونيغا واي سو قبان قابسي وزارتها هاوينكا ايا لوغو قبتي مغالده مقديشو حبنا كسوداي وزارتها عدالده دينتا يي اوقافتا غوبلكا بنادر حفيسكا غريقاندا يي اوررده بلشده ريدكا ايا كا قيب غلي دودن كلنكا انتي وسوداي ايا حبنيه كا قيب غلي وحا اي سي ادق اوغا دودين حل اوهليدا خيركا جنسيغا يادو لوغو سلاينايو شرعاده اسلامكا iyo sidoo kale dhaqankeena suuban qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlay sharciyadan waxaan ka soo qayb galay kulankan oo looga hadlay sharciyada wasaaradda haweenka gacanta ku haysa oo ah sharciyada u doodayaan xuquuqda gabdhaha iyo dadka dhibanayaasha guud ahaan iyo sidoo kale tacadiyada iyo maxaa la dhahay iyo gudniinka oo fircooniga gabdhaha iyo sidii gudniinkaas loo cirib tiri lahaa kasa wada hadal iyo guud ahaan sharciyada ay wasaaradda gacanta ku hayso iyo marxaladooyinka ay marayaan marka kasaan waxa ka bixinayna talo bixin waxaan isku imaaday dad qowra oo kala duwan marka waxaan wasaaradda waxaan ku talinaa inay xoog saarto wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed difaacayaan sidoo kale in sharciyadana ay la waafajiyo mawaadiida guud ee Soomaaliya iyo shariicada Islaamka ee suuban wasaaradda waxay waxa waa dad muslimina waxa waa Soomaaliyeena waxa waa wadan muslimina marka sharci kasto la soo saarayna waxa lagu qasban yahay in la waafajiyo ishe dhaqankeena iyo shariicadeena taasa marka madaba anaba bulshada rayidka ka socono ayaa waxa ka bixinayna taladeena iyo aragtideena ayaa kulan oo muhiim u ahaa bulshada ayaa lagu qabtay hotelka hadda aan joogno ee saxafi ujeedkiisana wuxuu ahaa in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay yaani ku sameeyso wacyigelin arimaha bulshada ee ku saabsan xeerkii tacadiga mar hadda ka hor 2018 soo baxay ee baarlamaanka la horgeeyay oo yaani lagu sheegay in uu ka hor imaanayo shariicada Islaamka waana sax u ahaa macal aniga ka soo horjeesanay wuxuu ahaa xeer ka hor imaanayo shariicada Islaamka sababa yaani xeerkaas ku dhex jiray darteed laakin hadda xeerka waxaa la rabaa in dib loo soo celiyo marka wasaaradda waxay bilaawday in yaani ay sameeyso wacyigelin ku saabsan xeerkan in yaani wixii ku saabsanaa kor imaanshiyaha shariicada Islaamka laga saaray la rabo yaani in haddana bulshada dib loogu soo celiyo maadaama shariicada Islaamka la soo waafajiyay sida aan ognahayna Soomaaliya waa dal Islaam ah oo boqolkiiba boqol shariicada Islaamka ku dhaqma marka xeer kasta oo ka hor imaanayo shariicada Islaamka shariicada badiidayba taasna way ku mahasiin culimada in yaani wixii shariicada ka hor imaanayo ay ka hor imaadeen taasoo hadda dib loogu soo celiyay wasaaradda in dib ay u soo sameeyso tafaftir kadibna hadda ay noqotay in wasaaraddii kadib markay soo tafaftirtay ay wax ka soo bedeshay culimada la horgeeyay culimadii ay soo dhahay markaan waa fiican yahay oo waa dalka lagu dhaqi karaa shariicada waafaqsan yahay marka taasa waxay noqotay in bulshadii lagu sameeyay wacyigelin waxaan rajaynayaa hadii la yidmi insha Allah talooyinka kamid ah wasaaradda in ay qayb ka qaadato in ay sameeyso wacyigelin oo xagga idaacadaha TV-yada lagu wacyigeliyo bulshada si ay u gaadaan sharciyagan kadibna ra'yigooda laga weydiiyo inta aan baarlamaanka la geeynin ka hor kadibna ay noqonayso in sharciyada yaani sharcigan uu noqdo sharci ka dhaqan gala dalka marka taasa arinta ahayd waana ku dhiirigelinaynaa wasaaradda waana ku hambalyeynaynaa bulshadana waxaan jecelnahay in ay eegana ogaadaan wixii dib u keenayo lagana saaro wixii xun xasan kaafi xaji maxamed shabeel tv muqdisho